السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لما صاحب انا قروح بنسود وصاحب الكسود البرنامج كان في القاين من الزلاده هديت مركو ورد الجل كان سبقت عن سرح رسلك وعد سنه نسكر هذا هذا ظهرنا الجوتين اللايك تن ودي لك اللي ادم ما سنتهي انت صدي الناس ما يسامس جوجل نو مزل كان هذا مزل كان كرتش لريم كلدش لريم قيب تصصعت ما حد يدونه صاحب صار بي بحلم عميل دونا ولا الكيسي عمر sidoo kale inta shivalna arinkaas way ka xumaan doonta oo saar buhooyadiisa samaynaynaa ee aad u nacban tahay umar iyo aasi iyo walaalihiisa oo dhan sidoo kale ninka la odayga lagu magacaabo orhan midida lagu dhiftay hadertan wuxuu yelaa dhaqtarka qaybtii hore sa soo sheegney wuxuu dhahay dhaawaciisa noqon doona mid aad u fudud sida qaybahan hadda aan daawnay loo maleeynaa inuu dhintay laakiin dhaqtarka si fudud ayuu uga soo bixi doona oo dhaawaciisa ma noqon doona mid adag saaxiibeyl su'aashii suudiinta mudanaya waxay tahay عمر أبتغي سي أرحان أما وأذير كيسي إن ملام عميل دونا ودب مؤوله شين دونا إلان حلقات دي هوري مركي وقالي إن ولال كيسي دل كيسي وقا أرحان هادان وكاقري عمر آدي وحناقي وعراضي هادو ساحبيال دب مؤوله شين دونا أبتغي أذير كيسي او مركا او شل كان دعايك دب صوتو هادو آدي وقمرقو دي ساقا وحارجينينا إن إيه شيان sida kale saaxiib yaal sida marbixinta ku soo aragnay waxa la sheegayaa saarbi in umar ugu talagalay hadiyad qaali ah hadiyadaasi maxay tahay waa isku soo dhawaansho marka la ayuu rabaa inuu dib ula macaamilo walaalkiisina uu la heshiiyo arrinkaasi marunba yaas warun umar iyo saarbi way isku soo dhawaan doonaan iyo aasi dhammaan anagu waxaan jecelnahay farxadoodii sidoo kale saaxiib yaal sidaan hore u soo sheegnay filimka waxaa dib loogu soo xal lagu soo dari doonaa maahir ماهر او نقن دونا آسيا لماني هذي ميد كاسو حالة دي سايقات ونكسن دون يعني حلقة دي هورو وحان دهني قيب دي هوري اما موقال كي هورو انكسو شاكني ماهر ان اما ملغيه اللي دونا مثل ملغيه اللي دونا لكن سيدها دور بحين تايشو غيسو ماهر اي آسيا وحالي شاكا انو حرير كودو نقن دونا ميد آد ونكسن آد وقرح بادن سيدها كل ساحي بادن قرح بادن دينك لغو مغعاو مستر آكف أتقول فعلا دي حما او هورو وسمين جيري اودن hadda ay ku soo wareegsadeen yaani hadda iko waxa u bilaabatay ciqaab ciqaabtii hore u soo sameeyay sababtoo ah filimka bilow ilaa ay hadeertan xaaladu xaqi dunida waxa qasooyo waa isaga oo kaliya sidoo kale saaxiibadan quruxda badnaa islaantii xumeed ee lagu magacaabay sheval waxay dib u heshay awooddeedii kadib dhimashadii axmed yelmaas waxayna rabtaa hadeertan heem إن أي بلاد عيارة عصب عيارة سيل عيارة سه عمر إلا ومهنو المها سكوتها اللي كذا كده نكتن مركو حيرب تهدي كو إن قرش عصب إيه دكتو سي عرور تسوي دواتي سو لان كان سوجي حنت أصلا قصوا وضع إن عن كلا وسوجي سنة ساحي بيل جودة قرش بنيت أيرد ياسمين لقوم جعوا عمر ولا شيء سو ومذن قنا يتولجا قيبها صوص عدو حسمينا نسكسو دوان شو يعني رلاتي بعمل وسكسو دوان ين inta soo farxsan aan soo dhawayn ina fikirkayga sidoo kale dhankan kala hadiyan fiirinana gabadha lagu magacaa Elif iyo Uljan waxay qaadanayaan waqti qurux badan sida aan hore u soo aragnay xalqadii la soo dhaafay kasto isku soo dhawaanayeen laakiin hadartan qaybaha soo socda waxa la dhahay inuu dhixmari doono xiriir ninka Uljan lagu magacaabay wax badan xiriir far badan hore uu ugu soo halaabeen mid walba sameeyo waa laga saar jiray filmka laakiin xarjeena Elif tan hadda inay u noqon doonto midi filmka uu muddo ku wadi lahaa inkastoo filmka qof walba laga saari doono dadka badan ayaa ka bixi doonan haddana waxaan rajaynayaa ilaa ay muddo inay asagii Elif sidaan ay ku wada socon doonaan sidoo kale saaxiibeyal atariyad rishidi filmka Umar iyo gacalisadiisii suuzum qurux badan waa ka xumaa xiriirkooda maadaama uu xumaan rabo sida la sheegay xalqadan hadda suuzum dhawaanshoodu kala dheeraanayo maadaama Umar runta uu ogaaday iyadoo uu xanaaqay xalqadaha hadda soo socda waxay noqon doonaan kuwa ayaga aad iyo aad iyo aad ugu xun yacni way kala dheeraan doonaan sidoo kale inta Umar ma xamili karo runta ay u sheegtay ee qaabku ula socda gabadhan dhan ma xamili karo wuu iska fogeynayaa gabadha lagu magacaabo Iris ama Suzum ma xamili doonta idan dhibaatadan labadooda dhex taagan waxay galeysaa xaalad nafsiyan ah oo dhexdooda waxba ka qarxi doona dagaal weyn aad ay nagu xumaa labadooda laakiin ma rajaynayo ilaa ay muddo inuu socdo dagaalkooda waxaan rajaynayaa muddo kooban inay ku heshiin doonaan insha allah sidoo kale saaxiibeyaal warbixin kale ayaan aragnay laakiin inkasta oo warbixintaasi ay tahay mid isku qasan haddana aanay ahayn mid si fiican loo xaqiijin karo laakiin waxaa la sheegay xalqad soo socoto taleefan ayaa waxa uu heli doonaa baarkii
midkaasoo ku jiro sirta in isagii ilif ay yihiin walaalo. Sidoo kale telefishinka shinguul ku soo deyn jirtay ceeb iyo orhaan warbixinta ay malaa'ikan sali doona miya waxaas camalaya la sheegay, laakiin waxa xaqiiqda runta ah caddaan doonto banaanka soo bixi doonto in ilif iyo ninkan lagu magacaabo walaalkeedii Barke ee la shaacin doona inay yihiin walaalo xalqadaha soo socdo. Ugu dambeyn labadoodii way aqbali doonaan inay yihiin walaalo. Haddaba saaxiibyaal, warbixinta maanta aynu soo gudbinaynay waxay noogu eg tahay halkaas. Haddii ay tahay marka kugu horeysay channelkeena aad soo booqato, sidaan hore usoo sheegnayba, waa inaad subscribe noo saartaa, gambaleedkana furtaa si kuu soo garan muuqaaladeena iyo falanqaynta masaladeena kuwada ugu xiisaha badan. Haddii aad horena la joogtayna like, waa inaad nagu dhiirgelisaa. Intaas ilaa intaan haddaad nala joogtay, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay wixii baad noo samaysay saaxiib videogan videogiisa. Intaan ugu kulmayno waxaan idinkaga tegayaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.